السلام على رسول الله وحان محوها آذي آذو وفرح صنعي إن الله سبحانه وتعالى مالبا مالن تقدم بيسه في مجال هذا المقتشاه حمر أي مالبا مالن تقدم بيسه بفضل الله إلهي يعني فضل جيسه أمني جسو آذو سو هقاب غيوه مالبا مالن تقدم بيسه بلوال ببيشة قدم بيسه سند والبسند كقدم بيسه تاسو لغو غاري وذا شركة إيو محوها وذا شغين تعيدة ماذا غالب كسيدة إيو كوة أمنغة إيو أمد الصوماليات وحاهد سؤلو بشي رمضان إلهي محوها اللهم بلقنا رمضان محوها إن إلهي سبحانه وتعالى نقارسيه وصوان كان نقا أقبله محوها أمد الصوماليات حالة عيدة كبوليس كالصوماليات سيدة أنيقة إيقا موغطة هذا سفي عن بوس عدا حول وناكسن باس عطا وحبدا باس بدلي وطانو شاقو مالين با مالين تغيبس ومالين با مالين با ميل با لفوريا مالين با عيدا با لغوريا مالين با حول قلب با لسمينيا اسبدل وين با نوغا موغدا با إيقا موغدا وحنا جعلان لها حديد دوينو هو لسي شغيوه وددك ديگان مغالا دان مقدش أمنو قطابان يا أي لسي شغيان وحنا مالين يا إن لغاريو فلاشو محوحا أمني إن لغاريو دالكو دون قدهان غارهان مغالا دان مقدشو وحنا لها ومد الصومالي دميلي چوغان با رمضان كريم إلهي رمضان كريم رمضان كسان لكارسي السلام بسم الله وكفى مالا جبي سلام الله عليكم مدن ايال ايمروين ميل والبود الدنيا دا كجوكتان عدك ادقي ستين واتليه هراء عيدا كبليس كفدرال كصوماليات جنرال حجار وقبير انبادن دولة دمدا اسو شقيي اسلامر كانا طلب ككمبيوتر دا اي تيغن انبادن كشقينا اي دبدا وانا وحبرتي وحان ربا inaan markayse laxan aan saaro ida cad qaranka Soomaaliyeed hadalkiisaasi laga soo daayay 24 saac ee la soo dhaafay waxa uu ka dhigan yahay Hajar wa kuma Hajar waxa weeye waa saraakiishi dawladdi nabad iyo nolol isla markaasna dilka toogashada ay ku xukumeen damalo jadiid isaga iyo Farxaan Qaroole iyo ninka la yiraahdo General Odowaa iyo بيحي إيو رجان ورجي ماركي سيدلك توقشادة لغو حكومي ودنو الجديد وحكومنا فرحان قرالي واقو بحي واقو قريودي قبيلات كدو واتقانان فرحان قرالي نين هوية أهبر قدير أه سليبان أو دشامور رير فارح روبلو أها ماركي سيدلية أدواء وانين عيسر رتي وحرتي أبقال نينك اللي يرادو بيحي وانين مريحانا نين كان حجار للي هين وادو البهانتي waxay dhig jireen farmaajo hooyadiisi ayaa dhul baahanta ah isagana waa marreexaan waa sida daarood sidaas awgeed macnahe waa in xajaar la dilaa maadaama gacantiisa midig u yahay ambaareynta ay ku sameen jireen markay farmaajo uu joogay general xajaar lama qiyaasi karo markay ugu dambeeyayna jagada way ka qaadeen oo waxay u dhiibeen nin iyagu ay wataan oo jeebkooda ku jira aba school u dhashay oo markaysa absame ah sulub ayaa la yiraahdaa si kasto ay ahaataba marka maxay ka dhigantahay ninkii dilka ay ku xukumeen qoliyahan damul jadiid maantay in markaysa televisionka ay soo saaraan isagoo muqdisho jooga oo markaysa macnahi ka hadal ay yiraahdaan arimaha blayska iyo markaysa isbeddelka taas waxay ka dhigantahay in isbeddel weyn uu jiro isbeddel weyn in uu jiro oo damul jadiid ay soo jabtay carabtu waxay tiraahdaa calaamatu al-matar fi sahab anoo afka carabiga waa laga badiyaa yaani calaamadaha roobka waxaa lagu gartaa daruurta sidoo kale soomaalidu waxay u dhigaan si kale waxay yiraahdaan dhaam biyo keenaya dhabarkiisa tilmaan ah dhabarka laga fahmaa ilaan waagi hore dhabarkay biyo ku qaadi jireen dumarka siiba ama ragga xataa yaani weelka ashuunka ama kuuda qofba soo yiqaan waxa weey ama dhiisha marka biyo ay sido macnahe waxa ka imaanaya dareere yar dhabarkii ayaa marka qoyaan laga arkayaa qofka gadaal markuu socdo ama uu gadaal daymoodo si kasto ay ahaato marka macnahe arooskii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
ويلك ودلي اللوغودي ماركس لوغودي قدر دوحا ماشا صولا سكواركي ضد بدن افس اي ويديستين او فادي ياسين حتى دمر اي كجران كندا كي مادي او وكوغفني دهاي مال بكدب نتيجه اروس كاسي وحانو ارغني يدا او تركيا هشيس حسن شيخ محمود او لغالي اروس كاسنا وحا كسي هريي ان حسن شيخ محمود او تركيا تغي او حاندي لا قدر او تغي فرماجو او جلبه قبصدي او توغتوغي او يري دلكان هليلة بدباديو لغالا هدلي دستورك او يري دستوركان اد جوجي وحكا بدل كيسي دني هلي اي كينا او يري واتي قرطة لغالي واتن شيخ شريف ايو فرماجو اي عبدايين ان حسن او دلبدي ان اي كيرجيان اي كأضيايان فرما يعني حسن يدني دحلودا بلنتي اي لغلين معني او جبيي لكن سكستو يا طبعا هشيسكي تركي مركو لغلاي هدانا مال بكدب وكي مدحوينه محمد عبد الله فرماجو مدحويني هره اي حمر او سو دغي وي مد حمر اسغا اي صاحبديسي او لو دارسنا سيده عبد الدهر نيمكي دهان او ماركي سي هبر غديرتو سي غار اه نينكان وحاوي وان ديلينا ay dhahayeen dhanka dabagalada miya la taliyaa farmaajo waxba u qaabilsana xajaar marka in maanta xamar lagu arko waxay ka dhigan tahay ee sidoo kale Hassan Sheikh Mahmud in ciidamadii gorgor oo shalay waa qaran dumis isagay saaxiibadiisu ay lahaayeen saraakiishooda ay u gaarsanaayeen ay baabiinaayeen today in markaysay yacni ee uu ku ooyo xaruntii ciidankaasi lagu dhaarinayay waxay ka dhigan tahay in qoliyaha damul jidid ay jabeen marka waxaana laga fahmi karaa hadalka fiqiga laga fahmi karaa wuxuu leeyahay dawlad goboleedyada iyo dawladaha kale inaan soo ururino maxay ka dhigan tahay dastuurkii aan wadnay ya sida aan rimay diktatooriyad inaan ka dhigno way noo shaqeyn kari laadahay hadii labadan sano aan joogno tartiib u dhameysano oo aan laga qashqashaadin oo afgambi aan lagu dhufanin haday tahay mid siyaasadeed iyo haday tahay mid military ayaa nasiib leenahay waay marka aniga aadan ah marar fara badan dadku waxay idii jireen dalkan aadan oo rajo male iska aamus waxba ma arkayse hadaalin anigu waxaan dhii jiray rajada ilaahay laga ma qusto dunida waxa weey waan soo aragnay adduunka baahi la taala adduunka dagaalka ka socda qofna dalkiisa uma dhaamo sida aan dagaal u galnay dad fara badan baa dagaal u galay oo u jabay rajada Soomaaliya haday ugu fiican tahay baan dhig jiray waxana ku sababeynay in beentii gudaha ku jirtay oo macnaheedu Soomaalida beenta isu sheegaysay Soomaalida dadna waxbay dulminayeen calanka buluuga ay qaranimada wax ku dulminayeen qaarna waa la dulminay oo Soomaalnimada daacad u ahaayeen yaani dadkii gudaha beenta ka waday dibadana beenta ka waday Soomaalnimada ay ka been sheegayeen aan ka dhabta ahayn in la isbaranaayo waxay dhigi jireen qabiil ah sheegin waxaan dhigi jiray anigu qabyaalada daran ee qabiil in la sheega quraanka ba qabiil nabi maxamed inuu quraash ka dhashay hada quraanka waa qabaila oo shucuuban ayuu leeyahay laakiin wanaag in la isfaro la isku garto kaliya qabiilka la faray laakiin in la isku dulmiyo qabyaalad loo isticmaalo daran ee nimayho qabiilkan in Soomaalida la sheegsheego wax fiican way way isbaranaysaa aan dhig jiray maxaa yeelay cudurkan haya wuxuu ahaa in gudaha qabyaalada guriyaha aan ku laaqano qabiilka aan ku qasano banaankana qaranimo aan sheegano dadkana been loo sheego qaranimadana markaysa lagu adeegto qabiilkana lagu adeegto qaranimo laakiin marka runta ay timaado ituso itabsi isla xisaabtan u yimaado adigu guri dawladaad haysataa xaraanaad haysataa kabax macnaheedu goormeen miis wada fariisaneyna horta macnaheedu aan sinaano beertayda kabax beeraha dadka dhaaf miiska aan ku wada qaybsan haday timaado waxaan ku dhahay dalkan badbaadadiisa markaas ay ugu dhawdahay ee dawladnimo Soomaali waligeed dawlad ma noqon laakiin hadday ugu dhawdahay aan ku dhahay because hadda indhaha kala qaaday way isbaratay dadba waxay aaminsanaayeen dad kale inay ka sareeyaan dadba waxay aaminsanaayeen in markaysa macnaheed dadka kale aanay hadli karin iyaga kaliya ay hadli karaan waxay rabaan ay dad ku socodsiin karaan tii way soo dhamaatay marka xajaar marka isbeddel baa yimaaday oo xamar kale yahay damul jidiidna telefishinka ay soo saareen waxay ka dhigan tahay in meesha Turkiga iyo qadar ay timaaday nabad iyo nololna ay kula joogto
لحن كواسيداسي موقال كان موقال كهر وحن دين لان هاي فردوسك.